gudoomiyaha guraha deegaanka cabdishakuur maxamuud xasan ciidan ayaa kulan la qaatay maayalka xaafadda Bert ee London oo socdaal ku joogay magaalada Berbera. Waxaan halkaasi la isku weydaarsaday aqoon isweydaarsi u dhexeeya magaalooyinkaasi iyo weliba waxyaabaha ay isku dhaamaan. Waxaa halkaasi warbixin uga soo jeediyay mas-uuliyiinta guraha deegaanka ee Berbera iyo weliba sida ay u horumartay magaalada London xaafaddaasi ka midka ah maayalka magaaladaasi amaba xaafaddaasi. Cabdifataax Nuur aw Aadan waxaanu ka waramay magaalada iyo marxaladihii kala duwanay ay soo martay, isagoo sidoo kalena golaha deegaanka ee Berbera ku ammaanay waxyaabaha ay qabteen. Mudane Maayer, anigu intii halkan aan fadhiyey iswareysanayna warbixintana siinaysay wax badan baa anigana ii kordhay. Nidaamada aynu ka hadlaynaana waa isibahan, waa nidaamo meelu kasoo wada ukumay, laakiin markii dambe la horumariyey oo qolaba baahiyaheed ay ku beeshgareysay. Wixii aan anagu dadka iyaga qurba jooga ah hogoodka waxay wixii aan soo kordhin karayno waanu soo kordhinay. Waxaanan doonaynaa Berbera inay noqoto macalinka dowladaha hoose, inay u noqoto tusaale dowladaha hoose dar intiisa kale oo aan qabo inay u baahan yihiin inay halkani dugu yimaataan oo waxdi ka bartaan. Waayo sidaa u wada shaqaynaysaan, sida magaaladu tahay, siday magaaladu qurux badan tahay, siday u cagaaran tahay, waxa weye waa horumar. Qofka bini-aadmiga ina haddaanu waagu marku beriyo wax qurux badan aanu arag, dee wuu niyajabay. Waxay noqonaysaa niyajabay ku noqonaysaa, waayo wadamada aan joogno waxaad arkaysay guryo jiray 20 sannadood oo la burburinayay oo casir laga dhigayay oo dadkii shalay deganaa marka lagu soo cesho aad arkaysa farxadda ka muuqata, yacni waa horumar usoo kordhay. Waanu idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweyseen aniga iyo xildhibaanadii iyo Cumar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanan jecelahay magaalada Berbera inaan xiriir weyn la yeesho, gaar ahaan inaan ka mid noqdo la taliyayaashiina. Wixii markaanu arko faa'iidaa, markaan u arko inay faa'iido anfacso degmadana, aanu soo gudbiyo. Sidaas ayaan haddii Ilaahay ka dhigana aynu xiriirka wada wadaynaa. Aqoonta iyo isbarashada iyo iswaydaarsigana halkaas aynu kasii wadaynaa. Aad iyo aad baan dhabaantiin idu salaamaya, aad iyo aad baad umahadsantiin. Maanta aan helayna gudoomiyaha cabdishakuur maxamuud xasan ciidan ayaa ka mahadnaqay waayo-aragnimada iyo aqoonta uu soo kordhiyey guraha deegaanka ee Berbera iyo weliba socdaalka uu ku yimi magaalada. Waxaan barakeeyo, waxaan aad uga faa'iidaysanay kulankan oo halkan ugu yimi. Markii aan warbixin badan siinay qaabka consulkan Berbera iyo maamulka fulinta uu shaqeeyaa iyo magaalada Berbera qaabka uu shaqeyso iyo magaalada maamulka ka yahayse u shaqeyso, warbixin badan ayaan kala faa'iidaysanay. Ma warbixin badan baan siinay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu ka go'aanoo hormuud ka yahay in bulshadan iyo dadkan uu mas-uul ka yahay soo doortay inay u faa'iideeyaan maalin kasta iyo toddobaad kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta inay u dhameeyaan ay heegan ugu yihiin. Waxaa ka go'an in dadkan iyo bulshadan horumar gaadho. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nala wadaagtay khibrado fara badan. Anagunaan kula wadaagnay higsiga iyo ujeedooyinka halkaanu socdaalka yihiin magaalada inuu koraysa kobcaysa. Waxaan rajaynaa insha allahu maalmaha iyo muddada kooban, maadaama nooshuba ida kooban tahay qof bini-aadamintu noolaanaya, maalmaha xilka ahayna inaan noqono dad bulshadooda iyo dadkooda u adeega. Dalkan aad ka timi waa dalkii dalkan dowladnimada u aasaasay, dadkan dowladnimada baray. Sidaan horaba kugu sheegay, halkan waxaa yaala guriga waxaa la dhisay 1940 sharciga dhulka wuxuu ka xamad qaaday 1952 waxaa yaala diiwaanadii 1900 magaalada lagu diiwaan geliyey. Guri kasta iyo tayo kasta oo bannaan magaaladana diiwaankeedu u yaala. Kan cusub ee dambana sida baa looga raacay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqnay. Anagu aan khafo ka gelin nidaamkeeda dhulka, aan khafo ka gelin. Waxaan rajaynaynaa in sanadahanna way soo socdo insha allah hadii Berbera ay la jaanqaadi doonto dowladaha dadkan horumaray iyaduna ay ku higsato
waxaan ku leenahay soo dhawo oo nagu soo noqnoqo oo na soo booqo oo waxaa kolba loo kulin karto loo kulin. Sidoo kale goobjoogka ahaa xildhibaan aadan cismaan xarbi oo ka mid a golaha wakiilada ee somalilan iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka qaarkood, Kutaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somalilan.